شركي لبضة مال مودكس عنا يي مجالة الجبلي اللي جاهد لا يي إسكاش جنبت جليه ده جود إيه جبل لذا جبلي مرودي شح هاو إيه سومالي لان يو جبل لذا كلا إيه فافن يشرر إيه دولة ديجان كسومالي ده إيتوب يا أو كسعودي شامعة تسمع عت إيه مجالة الجبلي ومانتا لسوق بالجبلي يي وحنا شركاسي لسلق عتي سدي لسك كاشن لها قضا بضة سيدور كأه إسكو صعد كلا بضة دينا نبت جليه ده جود يحديد كصاحب تنمو gobolladaasi waxana markii uu soo xirmay shirkaasi warbaahinta la hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka magaalada Gabeley Maxamed Amin Umar Abdi iyo maayirka xigeenka caasimada Hargeysa barasaabka gobolka Gabeley iyo masuuliyiintii kale ee gobolada Faafan iyo Jarar waxana hadaladoodi kamid ahaa noo soo xirmay shirki iskaashiga nabadgelyada ee ku jireen ama u socday shalay iyo maanta gobolada Gabeley Maroodiche Hawd ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gobolada Faafan iyo Jarar ee dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia shirkaas oo laga hadlayay iskaashiga nabadgelyada isu socodka horumarka wada shaqaynta wuxuu noogu soo dhamaaday si guul leh waad iyo aad u qiimo leh waxaan uga mahadcelinaynaa madaxda ay hoggaaminayeen labada gudoomiye ee gobolada Faafan iyo Jarar kasoo qayb galkooda shirka waxaan uga mahadcelinaynaa gudoomiyaasha gobolada Hawd, Maroodiche iyo Gabeley sida quruxda badan ee shirkan u hoggaaminayeen waxaa kasoo baxay qodobo dhaxalgal ah oo wax weyn ka tari doona wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliland iyo Itoobiya run ahaantii waxaan ka bacdi waxa lagu soo heshiiyay in gobolba gobolada la jaarka uu deeta ka qayb galo runtii waxay noqotay markaa maanta Gabeley waxaanu markaa shirkaha ku talagalnay inuu Gabeley ka qabsoomo Maroodi Sheekh ahaan gobolka Maroodi Sheekh iyo gobolka Hawd iyo gobolka Gabeley nooga socday gobolka Gabeley caasimadda Gabeley ee uga socday labada wadan Itoobiya iyo Soomaaliya ee Soomaaliland uga socday gobolada halka noogu yimid labo barasaab hoggaaminaya dowlad deegaanka Soomaalida ee waa gudoomiyaha gobolka Faafan iyo gudoomiyaha gobolka Jarar halkan waxaa joogay saddex barasaab oo ah barasaabka Gabeley Maroodi Sheekh iyo Hawd shirkaas uu noo soo dhamaaday waxa laga hadlayay arrimaha nabadgelyada isu socodka xiriirka immigration-ka taariibta xaalufinta deegaanta in laga hortago si wanaagsan is-afgarad wanaagsan ayuu noogu soo dhamaaday maanta waxaa noo soo gabagabooday shirka iyo galabada maalmood socday ku saabsan iskaashiga labada dal ee xagga amniga ama nabadgelyada runtii shirkaas oo ay kasoo wada qayb galeen degmooyinka labada gobol Jarar iyo Faafan iyo gobolada Gabeley iyo Hawd iyo Maroodi Sheekh degmooyinkooda kasoo qayb galeen iyo dhammaan hogaaminta xagga nabadgelyada ama boolis ha ahaato ama militari ha ahaato ama ciidanka sirdoonka ha noqdo dhammaantood ay kasoo wada qayb galeen iyo immigration-nada iyo customada ay kasoo qayb galeen runtii shir wuxuu ahaa shir guuleed buu ahaa shir runtii si fiican oo xamaasad leh oo sharaf leh markii hore ku bilowday markan dambean kusoo gabagabeyn buu ahaa marka waxaan leenahay runtii shacabka iyagana mid ay ka dheefi doonaan oo xagga horumarka iyo nabadgelyada wax badan ka qaban doona uu yahay shirkan marka runtii gobolkan Gabeley runtiina soo marti qaaday meeshan ama xaruntiisa gobol aan joognay mahad baan u celinaa iyo gobolada kale gabagabadiina waxaa waftigaasi loo sii galbiyey dhinaca caasimadda Hargeysa oo ay halkaasi harimo sharafeed ugu sameeyeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shuba shabakada wararka.